السلام عليكم وإن سلامي أصحاب فاتوش فاميلي كحرن سو دوادا قفكا ماشا أداونيسين وفاتوش فاميلي channel قفكا إن الله هذيانا يا كره هدا فاتوش always وعيدي my team فاتوش سو دوادا ما أنتي سيدا كل كسو عرفتين وحا أن كهذي دونا أدنا هراي وغا هذي لوتريغا سؤال بدن با إيغا سو إمادي لوتريغا ما أنتي وحان كن نقونيا لوتريغي بختي نصيبكي وفيزا diversity فيزا لا دهو بختي نصيب ولا تريد waa بختي نصيب سما marka waxa aan kaga sheekeynaa maanta oo la rabaa in la wadaago horta sanadkii meeqa la ogoliyo America inta imaato oo ku imaato bختي نصيب madaxweynaha cusub wuxuu dalbaday oo codsaday in loo bedelo numberkii hadda ah oo sanadlaha ayuu yiri please intaas laga dhigo marka waxaan rabaa intaas in wadaago maanta haddaba haddii aan ugu cusub tahay وفاتوش فاميلي كل هاي سودو روق عصبة كوفيتسن أصحابتي هراء إذا شوكتي إذا كان قاعد بدو مهسنتين كون مصابير إذا كان دان بليز channel كست شير قرايا أصحابتي نلو وذاك ماشا أركتين بعدك عقمي كعقد انتا كتو لايكت شيرت كل وحين قاعوينسا إنان برنامجيو كوميونيتي وباهين هاي أي فاتوش فاميلي سو وذاكتو وإن ذاكتو وصاعرس idinkana wixii markaas dhigtiinu u taagaysi bad maqlaysin insha Allah oo ka faa'iideysin inta iga faa'iidi kartiin ba anigu waxba in ka faa'iida commentiga marka ay soo qortiin marka bris asxaabta aan soo badsano labadan week ee soo socda waa in 10k aan aragnaa every time waan sheegaa markaan saas dhao asxaabteedu waxay sameeyaan share ugu daran ba intay ku dhuftaan ba waxaad arkaysaa one night ayadoo hadda u kala kacay channelkii marka insha Allah share wada timekiina aad share igu sameynaysiin timekiina aad igu wajgareynaysiin timeka aad meesha saas ugu taabanayso timeka commentiga ay igu qorayso kulli waxa waaye Fatush Family inta ugu yaala qalbiga marka lotteriga baan usoo noqonaynaa baqtiga nasiibka fiisooyinka baqtiga nasiibka America waxa ay laga bixiyaa sanad kasta markii laga bixiyo waxaa loo furo adduunweynaha dhan baa buuxsada markii ay buuxsadaan waxaa la sameeyaa waa loo qoray tuura saas bay dhigi jireen marka machine baa u drogray oo soo saara dadkii la qaadan lahaa sanadkaas waa iska baqtay nasiib uun yacni waa meel gacanta geliso ciddii ku soo baxda meeshaas ayaa loo balamiyaa meeshii rabtay ha joogto meeshaa rabtid baad joogi kartaa just waxaad tegaysaa un meel interview lagu qaado oo safaarad leh marka waxaad ogaatiin markii la furo meeshii aad joogtid baad ka soo buuxsan kartaa adiga oo raacaysid shuruudihiisa aad iyo aad u fudud wax marka la buuxinayo wax dhib badan ma aha qofna wuu ku caawin karaa adiguna waad buuxsan kartaa marka waa wax aad u fudud waa lotteriga kaliya oo lagu dhahin sanadkii hore aad buuxsatay sanad kasta aad soo tijaabin kartid baqtiga nasiibkaaga sida ayni sheegay waxa kaliya lagu xira waxay tahay in aad at least ugu yar high school leedahay ama experience kale ku bedesho 2 sano aad leedahay oo dhihi kartaa shahaadadan baan haystaa meel hebel baan ka soo shaqeeyo I have this experience inaad dhihi kartid oo ku bedeli karta in high school laakiin meel kasta joogtid waa in high school graduate tahay waxa la rabaa wax xariiqi kara ma iska fahmi kartaa marka America markay saas ay sameeyso waa sanad kasta waa lagu imaado dad badan baa ku imaada aniga hadda marka aan ka sheekay dad badan baa ila wadaagay WhatsApp-kayga iyo Snapchat-kayga aniga waan ku imaaday wali ma arkin qof ku imaado dad buuxsada waan arkay laakiin ma sha Allah fiisadaas baan ku imaadaa lotteriga marka ma sha Allah waa so happy in wax dadku ay og yihiin oo yaqaanaan oo experience-gada helaan aan ka sheekayn karo marka dad kale badan oo rajaynaya hadda inay soo buuxsadaan sidoo kale waa ila soo xiriireen marka waxaad sameynaysiin dadka ila soo xiriirayo markii la furo waxa la rabaa in hore laga buuxsado waqtigii la furo waqtigaana wuu xirmaaya lagu dhahay intuu xirmaaya lama sugtee dadka ugu horeeya oo buuxsadaa tihiin laakiin dadka ugu dambeeya iyo qofka ugu horeeya waa isku nasiib markii la yiraahdo lotteriga laakiin waxa la diidaa yacni waqtigaaga iska dhumis waxa laga yaabaa dadkii yacni ma oga hadda meel miyay ku dhacaysaa marka inaad buuxsatid wixii laga rabay aad dirtid dhameystirtid
sidaas haddii calafkaaga ku soo baxana midda kale annaka iimaylada iyo waxyaabaha nagala soo xiriiray aad ba uga bedelnaa waxyaabahan oo kale markaa ku guda jirtid oo ku dhex jirtid oo buuxsanaysid lama rabo inaad waxba bedeshid emailkii aad isticmaalaysid waa inuu ahaadaa email up to date ah email aad jeegraysid gmail xarbaa ku ahaado gmail dadka hadda u badan yihiin inuu ahaado email adig gacanta ku haysid oo waqti kasta furaysid haddii wax lagu soo diraayo aad ka arki kartid laakiin wax laga yaabaa inta dadkii lagu doorta noqotay emailkaagana 1990 coorcoorkii inuu xirmay marka taasna iska ilaali up to date marka waxaa dhici jirtay fiisada numberka loo ogolaadaba ee sanad kasta la keeni jiray waxaa la keeni jiray 55,000 qof baa loo ogolaan jiray waa hee 55,000 oo qof sanadkii waa sanadkan markuu dhamaado 55 kan kala soo socda 55 meelad kala duwan baa laga soo dooran jiray sharuuduna waxay ahaan jirtay inaad tahay laag fiisooyinka maaragta shaqooyinka iyo lagu bixiyo في dadka badanaa laga soo qaatay oo kambaniyadooda meelahaas ay joogaan ay saacada ahayn soo kaba soo qaad haddii wadan kamida uu maalin kasta soo galo fiisooyin shaqo uu soo helo oo dadkiisu imaadaan oo kambaniye inta ka shaqeeyaan oo yacni kambaniye xagga kaasoo kale waxa waaye jaaniskiisu ugu yaryahay because fiisooyin kale wadanka helaan marka laakiin waxaa la rabaa wadamada under represented ah waa wadanka aad hadda Soomaaliya ku jiraysaa oo kale waxbada dawlad ma qabno waad aragteen dawlad hadda yar waa leenahay laakiin yacni saas yacni iska qaxootiyaana meelkaas iska wareegaynaa iska fahmano weli xoog ma lihin camal marka wadamadaas oo kale aan ku jirnaa oo la ogolyahay marka maxaa la samaynayaa madaxweynaha maadaama konton iyo maalintii dhawd uu qaadaya baanka oo uu lifti gareynayay waa ogada fiisooyinka ugu xirnaa oo laga qaadayo dadkiibu ku jireen ma fahanta unless coronavirus dartiisa wixii aan ka ahayn banki kale wuu saar oo banki kale uu ka qaado oo ku saabsanaa shaqooyin malahan dadka hadda ka dhacayaan because of coronavirus ma soo geli karaan laakiin wadankaaga hadduu ku kalir gareysan yahay oo fiisidaad inta haysatid lagu meeshan waa ka bixi kartaa wax oo baanaho cudurna kama dilaacin oo ka soconin you are good to go hadduu kaas bisa dad badan ba afsoori u dareen because way sheegeen intaas oo kumaan qof ay fiisadii ka dhacday inta fiisadii la siiyay sorry marka dadkaas weli kama hadlin wixii lagu sameyn kara dad baa loo dacwoonayaa sheekooyin xataa laga sheekeeyay dad intay qaateen oo yani aad disappointed u noqdeen fiisadii inta la heleen ku dul expire garowday ku dul dhacday waxaas dhan laga sheekeeyay marka wuxuu yiri good news wuxuu ahaa wuxuu yiri hadda meeshu 55,000 kaliya waa in laga dhigaa 80,000 waa 80 وأن لوك عياب يرلو بدلا 80,000 مركا أفكيس مركو وحكا له قليل كمهر قلان وحكا استأميرك الشرعي بيصامران لكن مركو مدحوين هدان ودنك إلهي باوين وصار له وهذا يعني لقم الدنبيان يعني وحي كو قصبين إنه بيل أو نوع عسى صادر افتقريان ودهان مادام وكها كنتون إيشان وإن 80 لقا لقا مركا عد iyo wuxuu la marayaa iyo rafaad badan waa meeshii qaxootiga oo sidoo kale uu ka dhahay 125,000 laga dhigo meeshuu laga dhigay 15,000 hour kaliya 15,000 marka waxaan kale dhan biil bay u rabaan laakiin waa good news in madaxweynihii uu ku taageeray in dadka soo gala wadamadan ee fursadaha iyo waxyaabaha siraadiya in la badiyo waa muhiim kuwa saas wuxuu dhahay almost 100 buu ku siday waa 80,000 waa in laga dhigo oo 55 ahayd hadda wuxuu yiri waa in 80,000 waxaan ku dhawaaqayaa in 80,000 laga dhigo waa loo tirigaya baqtiya nasiibka marka that was a good news marka insha Allah markii de la socda jeegareeya markasta meesha laga buuxsado insha Allah waqtiga uu soo imaado waqti hadda ma ahan yaa hadda uu xiran yahay waqtiga la furo insha Allah hadii Ilaahay idmo I hope ina fahanteen in loo tiriga qaabka loo buuxsado siyaabaha loo helo tirada hadda laga dhigi rabo insha Allah waa Faatuush family oo ina dhahaysa intaan dib insha Allah ugu kulmi doono mowduucyadana immigration-ka aan kaga sheekayno wixii yara aan ka aqoon Ilaahay ay baratay aan la wadaagayo hadii Ilaahay idmo waxaan dib intaan ku kulmi doono bari hadii Ilaahay idmo insha Allah waxaan rajeynayaa khayr fara badan share-ta like-ta aad noogu xirnaada ka warqaba Faatuush family dhigta u taagaya khayr السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.